فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. nabadgelyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin sharafi korkiina ha ahaato ramadaan kariim waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago qisadii nololeyd ee Abuubakar Sidiiq iyadoo kooban Abuubakar Sidiiq waa khaliifkii islaamka waxa uu ku dhashay kuna barbaaray Makkatul Mukarrama waxaa la yiraahdaa magaciisa oo dhameystiran Cabdullaahi ibn Uthman ibn Amir bin Ka'ab ama Cabdullaahi ibn Abi Quhaafa waxaa la yiraahdaa xilligii jaahiliga waxaa loogu yeeri jiray Abdul Ka'bata bin Uthman bin Amir rasuulka ayaa u bixiyay magaca Cabdullaahi hooyadii waa Salma bintu Sakhra waxaa loogu naanaysi jiray hooyadii khayrka Abuubakar waxa uu dhashay kadib 2 sano iyo bilooyin dhacdadii caamul fiil taasoo uu dhashay nabiga sallallahu alayhi wasallam sidaa darteed waxa uu nabiga ka yaryahay Abuubakar 2 sano iyo bilooyin Abuubakar waxa uu ka mid ahaa madaxdii Quraysheed waxa uuna ahaa nin ganacsiga aad khibrad ugu leh sifooyinkii Abuubakar lagu tilmaami jiray waxa ka mid ahaa Abuubakar waxa lagu tilmaami jiray in uu ahaa nin xabiib ah oo dadkoo dhan ay wada jecel yihiin naxariis iyo dhimrin badan geesi ah gacan furan cilmi badan afis badan xaqana aad ugu adag waxa diinta khilaafayana aanan ogolayn Abuubakar waxa la yiraahdaa ama waxa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin jismi cad haddana jir yar zaid u caata ah saxaabadoo dhan ninka ugu gacanta furan inuu ahaa ayaa lagu tilmaamaa uguna naxariista badnaa Abuubakar markuu islaamayay waxa uu ahaa 37 jir waxa uuna islaamka ku dhex noolaa 26 sano waxa uu aad u yaqiinay nasabyada qabiilada Carab oo dhan Carabtii Quraysh waxay ku naanaysi jirtay ninkii Quraysh ugu cilmiga badnaa caalimu Quraysh Abuubakar waxa la sheegaa inuusan weligiis cabin qamriga xitaa islaamka ka hor iyo inuusan sanamyada wax u gowracin Abuubakar waxa uu ahaa Carab kuwa ugu taajirsan ilaa waxa lagu qiyaasaa hantidiisa inay gaaraysay xilliga uu soo islaamayay 4000 oo dirham Abuubakar rasuulka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay catiiq yacni mid naarta lagu xureeyay nabiga waxa la soo saaray Abuubakar oo safar ku maqan oo dhankaas iyo Yemen safar u ahaa waxa uu yiri Abuubakar isagoo ka sheekeynaya arintaas waxa nabiga la soo saaray anigoo safar ku maqan markaan Makka soo galay waxa ii yimid Uqbata ibn Abi Mu'ayyiq Shayba Rabiica iyo madaxdii Quraysheed waxaan iri ma waxba soo kordhay waxay igu yiraahdeen ha shay cajiib ah baa soo kordhay waxay igu yiraahdeen agoonkii Abi Talib baa yiri nabi baan ahay adiga ayaana kula sugnay hadal qurxoon buu Abuubakar ugu jawaabay laabta ayuu u dajiyay oo hadal qurxoon ayuu yiri waxa uu yiri iska naqda aniga ayaa arintaasi ka salgaaraya ama aniga ayaa soo dhameynaya wuxuu raadiyay Abuubakar nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa loogu sheegay nabiga inuu joogo guriga Khadiija waa uu yimid gurigii Khadiija waxa uu yiri guriga ayaan gargaraacay durbadiiba waxa iga furay nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaan iri Muhammadow ma ehelkaaga ayaad ka soo dhaxbaxday oo diinta ehelkaaga ayaad beenisay rasuulka waxa uu igu yiri ayuu yiri Abuubakarow waxaan ahay rasuul adiga iyo dadkoo dhan loo soo diray Abuubakar isagoo isla hadlin isagoon ka fikirin buu yiri ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasuulullah waxaan qirayaa ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaahay mooye adigana aad tahay rasuulkii alla uu soo diray sidaa buuna ku noqday ninkii ugu horeeyay ee rasuulka rumeeyay sidaa bay ahayd islaamnimadiisii Abuubakar rasuulka buu la jiray garabkiisa buu ahaa maalkiisa waqtigiisa ayuu diinta u huray Abuubakar waa midka ugu khayrka badnaa asxaabta oo dhan rasuulka buu la hijrooday oo uu la saaxiibay ilaa geeridii nabiga ay ku timid isagoo nool baa janno loogu bishaareeyay saxaabadii oo dhan wax la tartama ayaa la waayay waligiis rasuulka garabkiisa kama maqnaanin waxa uu waa saaxiibkii nabiga sallallahu alayhi wasallam kadib markii la oobsaday nabiga sallallahu alayhi wasallam isaga ayaa khilaafada la wareegay ishaaro ka timid nabiga sallallahu alayhi wasallam ayuuna ku qabtay xukunkii islaamka ayuu hantiyay
diintii ayuu sugay, dadkii gaalada ama ridoobeen ayuu zaa'id ula dagaalamay ilaa ugu dambayntii uu geeriyooday geeri caadi ah ama tii Rabbi ay ku timid. isagu waa sidiiq, isagu waa saabir, isagu waa shujaac, isagu waa mid leh astaamo aad u qurxoon. isagu waa Abubakar Sidiiq, waa saaxiibkii nebiga, waa ninkii nebiga u huray wax walba, waa ninkii ugu sareeyay islaamka. intaa bay noogu eg tahay qisadii koobneed ee Abubakar Sidiiq. intaan ku kulmi doono xalqadan xalqada ku xigta.